barnaamijkeenii sportiga cayaaraha oo noo soo socday muddo hal bil oo qaramada yurub ay cayaarayeen cayaaraha ee qaramada yurub ee sanad walba la qabto lagu cayaaro wadamo walba oo markaas la yidhaahdo wadankan ayaa lagu cayaari karaa haddaba cayaarihii waxay soo socdeenba oo group group lisu reebay waxa cayaartii kama dambeysta isugu soo baxay wadanka England iyo wadanka Italia haddaba cayaar xiiso leh ayaa maanta ka dhacday iyadoo lasoo gabagabeynayay oo koobkana cid ay guddoomeysay sida idin muuqataba hadda waxaa kaalinta labaad galay oo maanta cayaartii kululeyd ee dhex martay Italia iyo England markii hore gool ka hormay England oo aad u hogaaminaysay cayaarta qaybteedii hore oo dhan laakiin qaybteedan markii laisugu soo laabtay barbardhac laga dhigay oo gool ee Italia halkaas ka dhalisay kadibna ayaartii sidii ayay ku dhammaatay nusaaca lagu daray nusaaca kadib markii lasuu soo laabtay waxaa la dhigay rigoorayaal rigoorayaashii ayaa sidii indhaha loo taagayey oo laislahaa kooxday qaadi doonto ayaa ugu dambeyntii waxaa koobkii qaramada ku guuleystay wadanka Italia oo ku badiyey rigoorayaashaas waxaana ay noqdeen kuwii ku guuleystay cayaaraha qaramada ee yurub siyaasadeed kaga muuqata koobkii oo kooxda Italia ku guuleysatay ee qaramada waa barnaamijkeenii cayaaraha ee idinkaga imaanaya magaalada Stockholm iyo suxufi salwo aad iyo aad u mahadsantihiin sida ula socotaan barnaamijyadeenna koobkan waxaa isugu soo haray finalkiisii isaga oo in muddo ah soo socday hal bil wadanka Italia iyo wadanka England ugu dambeyntii cayaartii lasmari waayey kadibna rigoorayaal ayaa waxaa koobka ku qaaday wadanka Italia hambal iyo hambal ayaan leenahay bahda cayaaraha adduunka dacaladiisa dhammaan iyo inta barnaamijyadeenna ku xiran kooxda Italia oo ku guuleystay qaramada yurub ee cayaaraha 2021 iyo 2022 Stockholm, Sweden.